musharaxiin libaan golaha shacabka ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya cali nuur boodaayo una sharaxan kursiga tirsigiisu yahay hob zero toban ayaa maanta soo gaaray magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan waxaana garoonka diyaaradaha uwaas khaliif ee beledweyne ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin kala duwan haween iyo sidoo kale dhallinyarada qeybaheeda kala duwan musharaxiin libaan golaha shacabka ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya cali nuur ayaa ugu horreyn u mahad celiyey dadkii sida weyn ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha uwaas khaliif ee beledweyne isagoona sheegay in matalaad dhaba uu u baahan yahay kursiga uu sharaxan yahay uu tirsigiisu uu yahay hob zero toban maanta oy taariikhdu tahay 12-ka bisha labaad ee sanadka 2022 waxaan soo gaaray magaalada beledweyne meesha idin kala hadlaya waa garoonka uwaas khaliif airport waxaan soo gaaray magaalada beledweyne soo dhoweyn qurux badan oo runtii raali laga wada yahay ayaan la kulmay aadaan ugu farxay dadkii sharafta lahaa sida ay noo soo dhoweeyeen waxaan ka mahad celinaa kun iyo kow jeer intii abaabushay soo dhoweyntaas quruxda badan leh waxaana rajaynaa dadka shacabka reer beledweyne oo aan hadda u imid uguna imid inaan halkan ku iclaamiyo inaan u sharaxanahay musharax kursi golaha shacabka oo tirsigiisu yahay hob eber hal eber ama toban insha allah waxaan rajaynayaa shacabkayga aan u imid inay si wanaaga igu doortaan iguna soo dhoweeyaan kulankan insha allah waxaan rajaynayaa inaan guul kaga tago meeshaan insha allah oday cabdulle hayehe berigana xaadii sida akhbaar wanaagsan igu soo waal waa shirkaddii somtel eebbabow soo dhowow eemahaan fadhiiso xaase somtel ka cusub adeega dhammays adeega dhammays ah arii dhammaystir adeega dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn yacni dhammaad balahayn ha haddool ma tiraahido hayehe waa maalinle iyo bille iyo wad sheekada xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal laba maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn ma tiraahido iyo wad sheekada xirmada bille waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan ar eebbabo ma hubtaahe u laaban maysid iyo wad sheekada adeega dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn adigu una hays xayirin ariyo wad sheekada adeega internet ee dhammays waa dhegta afka iyo farahuyiisu ku daalin oo la hubaa ahey somtel waa shirkaddii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod weliba qiimo jaban ha jecliyaa somtel iyo wad sheekada shibdhe adeega dhammaysaan la dhece sheekada ariga wixii dhiman dhameysan ku dhameysahayna ogsoonow adeega dhameys waxaad uga shuban kartaa ii dahab garaac xidig 101 xidig nambarka xidig lacagta afar gees ama uga shubo airtenka xidig 444 xidig lacagta afar gees dhameys yesu gutan toho faraxsan